maxaynu ku ogaan karnaa ballanqaadyadii waaweynaa ee loo sameeyay Cabdirisaaq Khaliif Axmed si uu isu casilo? Halkee ayuu ku dambeynayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed? Muxuu si ka bedeli karaa xiisadda magaalada Laascaanood bareerkiisu? Hadalkiisa ayaa dibadda keenay saddex qodob oo halis ku ahaa Soomaaliland, hase ahaatee aan la ogeyn. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxaa iska barbar socda laba olole, kuwaasi oo si weyn saameyn ugu yeelan doona mustaqbalka bariga Sool iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliland. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Warbaahinta Xogogaal ayaa in muddo ah waxa ay soo tabinaysay xogo ku saabsan Cabdirisaaq Khaliif Axmed, kuwaasi oo xaqiiqa ah. Bilowgii xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ku sugnaa waddanka Turkiga isaga oo heshiisyo kama dambeysa la gelayay guddida 22-ka ka kooban ee beelaha Daaruu, taasi oo u ballan qaadaysay mansabkiisa iyo meeshii uu Soomaaliland uga bedelan lahaa. Warbaahinta Xogogaal ayaana waxa ay soo tabisay isla maalmahaasi warbixin iyo xogo hoose oo ku saabsan kuwaasi wadaaha ka rogayay in guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaasi uu dabamarteeyey dalkii iyo dadkii aaminay. Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu si cad u sheegay in 13 ka hor inta aanay bilaabmin xiisadda magaalada Laascaanood uu reerkiisa ka raray magaalada Hargeysa. Taasina waxa ay muujinaysaa inuu sii ogaa isaguna qabanqaabiye ka ahaa waxa halkani ka dhacay. Musar Khaliif oo laba kaadh isticmaalayay xilligaasina ahaa mas-uulkii 3-aad ee Soomaaliland ugu awoodda badnaa ayaa tallaabooyinka uu ku kacay aan laga filayn iyo inuu qalalaasee siyaasadeed u horseedi doono gobolka uu ka soo jeedo. Arrintanina waa ta keentay inaan dabagal iyo baaris fara badan lagu sameyn oo aan dhaqdhaqaaqiisa si joogto ah loola socon. Mansabka loo diyaariyey ayaa ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba u xusul duubayay inuu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka mid noqoto. Madax dhaqameedka siyaasiyiinta iyo ganacsatada beelaha Daaruud ayaana arrintaasi ballan uga qaaday oo waqtigan xaadirka ah warwar kama qabo fulitaankeeda. Waxana ay ka muuqanaysay hadalladiisa Cabdirisaaq Khaliif Axmed ammaanta iyo buunbuuninta uu kala duldhacay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Tanina waxa ay muujinaysaa isaga iyo garaad Jaamac Garaad Cali oo isku mowqufi markii ay ka quusteen maamulka madax bannaan Soomaaliland iyo Puntlandba inay go'aan ku gaadheen inay mansab siyaasiya kaga raadsadaan maamul goboleedka Puntland magaalada Laascaanood oo keliya. Xeeldheerayaasha siyaasadda ee soo jireenka ah ayaa waxa ay sheegayaan inaanay is-casilaadda Cabdirisaaq Khaliif saameyn ku yeelan doonin ahaanshaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay Soomaaliland ka tirsan tahay, maadaama ay arrintani hore u soo dhacday oo Mustar Xaabsade oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada uu maamul goboleedka Puntland iska xaadiriyey, hase yeeshee uu ugu dambeyntii Soomaaliland dib ugu soo laabtay. Dhinaca kale, olole xooggan oo laba dhinac ah ayaa ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Garaadada bariga Sool ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo mas-uuliyiinta Soomaaliland xilalka ka haya ay lacago fara badan ugu ballan qaadayaan, taasi oo ay doonayaan inay xilalkaasi iska casilaan. Kursiga 3-aad ee nidaamka dowladnimo ugu sarreeya oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa isagana tartankii iyo loolankii ugu adkaa waxa uu ku dhex marayaa. Mas-uuliyiin qudaraynaysa waqtigan xaadirka ah inay jagadaasi qabtaan, iyadoo ay sidaa tahay xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa waxa ay saadaalinayaan gobolka Sool oo uu ka soo jeeday Cabdirisaaq Khaliif Axmed inuu kursigaasi dib ugu soo noqon doono. Wixii wararahee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.